شنو هذا وركه قلبني ما على نسيت ميديا فضل نادي انا وعو ستا سبسكرايب صار قبل الكفر الداو وركي ودن بي وقلبني ما ارفعها خذ بها حساسيه هي نفسه سعود فضل ان الجوك حق حساسيه قرشها بارلمان كان لو غور جيد دونا مدو كردين دوله الفدرال الصوماليه او هاسكا ودان مرسل اي مودي اي سو تري اسلام مركاسنا مانتا ايا درخ اي كفكتين حليبانا ان مر قرب بنانك لو سو دغو مدو كردين مدحوينه فرماجي اي بارلمان كاسا هاتي وايل عبسدين وقت كلا اي غاد غاديان مرسل اي مودي warar hoos aan helayno ayaa sheegaya in gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan inay kalis uga dhigaan xildhibaanada golaha ansixinta sharci la doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo dawladda madaxweyne Farmaajo arintaasi oo wax badan laga digay isla markaasina haddii ay dhacdo dawlad burbur ay dhici doonto qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa inuu xaqiijiyay inuu jiro qorshahaasi ayna horboodayaan mursal iyo muudayo axmed ee gudoomiye iyo ku-xigeenkiisa oo si weyn ula dhacsan damaca madaxweyne Farmaajana gadaal uu ka riixiyo muddo kororsiga waxaana jira guuxa ku aadan inuu jiro muddo kororsi la rabo inay u codaynayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ay isla markaasina aan la ogeyn inay suurageli doonto gudoomiye mursal oo og qorshaha muddo kororsiga ayaa af qabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha cabdiweli muuday oo doonayay inuu si sarbeeb ahi uga sheego kulan gudoonka golaha shacabka iyo guddiga joogtada ahi ay habeen hore ku yeesheen xarunta filla Hargeysa kaas oo looga hadlayay mudnaansiinta howlaha horyaala baarlamaanka Soomaaliya oo aad u fara badan kuwaas oo la doonayo in maalmaha soo socda la qabto isla markaasina la dedejiyo cabdiweli ibraahim muuday ayaa la sheegay inay kasoo fakan rabtay in golaha uu doonayo in si kadis ah loo horkeeno qorshaha muddo kordhinta ee ay waddo madaxtooyada si codka kalsoonida loogu qaado balse waxaa durbadiiba si hoose ula hadlay gudoomiye mursal oo garab fadhiyay muuday dabadeedba ku wargeliyey in arrintaasi uusan golaha ka sheegin si aan qorshaha loo fashilmin isla markaasina uu abkiisa qabsado dadka siyaasadda ka faallooda ayaa qaba aragtiyo ah in dalka uu galayo qalalaaso siyaasadeed haddii baarlamaanka uu ogolaado in waqti dheeri ah loogu daro xukuumadda Farmaajo isla markaasina dib loo dhigo doorashada dalka la filayo kooxaha mucaaradka ayaa si weyn u diidan in dib loo dhigo waqtiga doorashada muhiim ay tahay in dowladda ay ka shaqeyso amniga si loogu dareero doorashada dhacaysa madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhegan doorasho dadweyne taas oo micno badan u yeelaysa maamulkiisa una noqonayso shaqo muhiim ah oo hadhow ku faani karo markii uu xilka u gadago ambaasador cabdillaahi axmed cadow ayaa ka digay in dalka uu galo fawdo siyaasadeed qof kastana uu mas-uuliyad iska saaro ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta dalka burburkii ugu weynaa ee dal soo mara ayaa soo socda iyadoo ay xawli dheer ku socoto kala orod lagu raadinayo booska ra-iisul wasaaraha dalka ee booskii ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre dadka ku bartamaya siyaasadda waxay ilaabeen in waqtiga u dhiman xukuumadda maanta jirta ay ka yar tahay muddo lix bilood ahi bal aan qiyaasna waxa dhici karo marka ra-iisul wasaare cusub la magacaabo waxaa bilaabanaya kala orod loo tartamayo xilalka wasiirada tartanka dhexdiisa ahi ayay dowladda Farmaajo waqtigeeda ku eg yahay iyadoo tartankii xilalka wasaaradaha loolankoodu xoog leeyahay ayaa la weyn doonaa meel wax loo wado iyo cidda dalkaani xukumi doonto mar haddii wixii dhisnaa ay dumeen dowladdiina ay meesha ka maqan tahay madaxweynaha waqtigiisii wuxuu ku eg yahay inta sanadkaani ka dhiman xaggee dowlad laga unki karaa haddii xibnihii fulinta oo dhan ay dhaceen dalkiina dowlad la-aan u yahay si kastaba ha ahaatee halkaasi waxaa ka soo cad in burbur siyaasadeed iyo isla markaasina amniga uu faraha ka baxo dhinaca kale madaxweyne qorqor oo la kulmay guddiga farsamo ee doorashada oo ay saddex maalin ka harsan tahay shirkii duusamareeb asigoo xamar ku soo laabtay magaalada muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qorqor iyo qaar ka mid ah guddiga farsamo ee doorashooyinka oo ka tala bixinaya doorashada ka dhacaysa dalka qorqor iyo xubnaha guddigaasi ayaa diiradda saaray arrimaha doorashooyinka oo xilligani xiisad xasaasi ah ka dhaliyay dalka maadaama ay si weyn saamilayda siyaasadda ugu kala aragti duwan yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhici karta kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu lafa gurayay sidii uu qabsoomi lahaa shirka duusamareeb saddex oo maalmo kooban ka harsan tahay iyo arrimaha la xiriira kabaaraan degidda doorashooyinka dalka wuxuuna kulankaasi kusoo aadayaa xilli uu saaka dalka dib ugu soo laabtay madaxweyne qorqor oo maalmihii u dambeeyey safar uga maqnaa dalka Turkiga xubnaha guddiga ee uu maanta qorqor la kulmayey ayaa waxaa gebi ahaanba ka maqnaa xubnihii guddigaasi ku matalaya maamulka Jubbaland iyo Puntland si dhaba uma caddo sababta ay xubnahaasi uga qaybgeli waayeen kulankaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka inkastoo ay soo ifbaxayaan xurguf hoose oo ka dhex dhalatay isbedeladii siyaasadeed dalka
oo saameyn ku yeeshay xiriirka dowladda iyo qaar ka mid ahay maamulada dalka. Shirka dhuuso mareeb saddex ayaa lagu wadaa inuu furmo 15 bishan aynu ku jirno oo saddex isha naga harsan tahay, walow ay xilligani muuqan ifafaalo muujinaya in uu dib u furmi karo shirkaasi oo go'aamin lahaa nooca doorasho dalka ay ka dhacaya. Dhinaca kale, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika, wararka aan ka helayna dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in koox burcad Koonfur Afrikaan ahi ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka shaqaysta dalkaasi isla markaasina dukaamo halkaasi ku lahaay. Muwaadinka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Nuuraddiin ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa xaafadda Motherwell ee magaalada Port Elizabeth gobolka Eastern Cape, iyada oo kooxdii ka dambeysay dilkaasi ay baxsadeen. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in xilliga la dilayay Nuuraddiin uu waday gaari uu ku iibin jiray ama uu ku wareejin jiray rooti, iyaga oo doonayay inay gaariga ka dhacaan, isla markaasina uu geeriyooday dhowr xabadood oo ay ku dhufteen. Qaar ka mid ah ganacsata Soomaali ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadda Motherwell, ayaa halka uu dilka ka dhacay gaaray iyaga oo goobta ka qaaday meydkii marxuumka. Dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geystay dalka Koonfur Afrika ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, waxaana booliiska dalkaasi Koonfur Afrika ay ku guuldareysteen inay gacanta ku dhigaan dadka dilalka u geysta Soomaalida. Qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay gobolka Gadoor ciidamadii madaxweyne Farmaajo halkaasi geeyay ayaa qarax xooggan lala eegtay, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gadoor ee koonfurta Soomaaliya, kaas oo geystay khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Markaasna lala eegtay ciidamadii madaxweyne Farmaajo halkaasi qasab ku geeyay si uu u qabsado magaalada Kismaayo. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa, kaas oo ka dhacay deegaanka Maykareebey oo hoos tagta degmada Garbaharey. Ku dhawaad 5 qof ayaa lagu soo warramaya in halkaas ku geeriyootay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacantay 2 kale, sida aynu xaqiijin ila deegaankaasi ku sugan. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa jugtiisa laga maqlayo meelo badan oo ka mid ahay gobolka Gedo, balse lama oga halka uu ahaa bartilmaameedka saxda ahay, iyadoona gaariga uu qaraxa xilli uu taagnaa deegaanka Mekarebey ee duleedka degmada Garbaharey. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha amniga, ciidamada dowladda, iyo kuwa maamulka gobolka oo ku aadan qaraxaasi. Gedo ayaa waxaa si wadajir ah, ama gabi ahaanba gobolka Gedo ayaa waxaa si wadajir ah ugu howlgalo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa midowga Afrika AMISOM. Si kastaba ha ahaatee, bartilmaameedka saxda ahi ayaa wuxuu ahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas isku garabsanaya, isla markaasina weli maysan ka hadlin saraakiisha ciidamada qaraxa halkaasi lagula eegtay, isla markaasina saacadaha soo socda laga yaabaa inay warbixin kasoo saaraan. Dhinaca kale, xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo mar kale gaartay guul aad u weyn, isla markaasina dhagta dhiigga u dartay dadkii la tartamaysay. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Kongareeska ee waddanka Mareykanka ayaa gaartay guul aad u weyn kadib markii ay mar kale ku guuleysatay kursigii xisbigeeda ee aqalka wakiilada dalkaasi. Ilhaan ayaa kursiga tartan adag kula gashay ilaa 4 musharax oo uu ka mid ahaa Antonio Melton, kuwaasi oo dhammaantood u hanqaltaagayay inay iyada meesha ka saaraan. Taageerayaasha Ilhaan Cumar ayaa mar kale xushay kadib doorasho ay ka gashay xisbigeeda dhexdiisa, waxaana ay difaacatay kursigeedii ee deegaanka 5aad ee Minnesota marka laga gaaro doorashada Mareykanka ka dhacaysa bisha Noofeembar. Guusheeda kadib, Ilhaan Cumar ayaa dabaal degtay, waxaana barteeda Twitterka ay ku shaacisay ama ay ku soo qortay in iyada iyo taageerayaasheeduba ay ka guuleysteen lacag ay sheegtay in la abaabulayay in meesha looga saaro. Gudaha Minnesota markasta waxaa ognahay in dadka is-abaabulaya ay ka adkaanayaan lacagta la abaabulay. Caawana dhaqdhaqaaqeenu guul keliya ma uusan soo hoynin, ayay tiri. Waxaan kasbannay maamul isbeddel keenaya, iyadoo ay jireen dadaallo ay dad gobolka ka baxsan ugu jireen inay guul darro nagu dhacdo. Mar kale ayaa taariikh dhignay, iyadoo ay jireen weeraro nagu socday, taageerayaasheennuna way sii korodhay, ayay tiri xildhibaaneed Ilhaan Cumar. 4 sano ee lasoo dhaafay waxay Ilhaan si weyn uga dhex muuqatay siyaasadda Mareykanka, iyadoo codkeeda uu ku muujinaysay sida ay uga soo horjeedo siyaasadda madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa, isla markaasina si weyn ee halkaasi cagta u marisay. Isla guushii Ilhaan ayaan ku jirnaahay, madaxweyne Dani oo fariin u diray Ilhaan Cumar kadib guusheedii iyo rag kale oo guuleystay sida warbixinta lagu sheegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo ku sugan dalkaasi Jabuuti ayaa fariin hambalyaha u diray xildhibaan Ilhaan Cumar oo uu mar kale
xisbigeeda u doortay inay u tartanto kursiga aqalka wakiilada ee Mareykanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Dani ayaa waxaa sidoo kale loogu hambalyeeyey Umar Fatah iyo Jamaal Usmaan oo ka mid ahay Soomaalida guulaha ka gaaray doorashada hordhaca ah ee Mareykanka. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Dani ayaa bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen xubnaha oo dhammaantood ah reer Puntland, isaga oo u rajeeyey guul waarta inay ka gaaraan doorashooyinka dambe ee Mareykanka. Madaxweyne Dani ayaa sidoo kale ku booriyey inay dadaalka sii laba jibaaraan si ay uga gun gaaraan yoolkooda siyaasadeed. Ilhaan Cumar oo mar kale gaartay guul aad u weyn ayaa loo xushay inay xisbigeeda dimuquraadiga ku middasho deegaanka shanaad ee Kongareska Mareykanka marka la gaaro doorashada Noofeembar. Cumar Fatah ayaa isna ku guuleystay golaha senatarka ee gobolka Minnesota ee Soomaalida, aysan hore ugu guuleysan, halka Jamaal Cusmaan uu isna hogaaminayo codadka doorashada degmada Lixaad ee magaalada Minneapolis.